Tudo do cucare, já que dá eu aí. A nene me lhe dá o aí, lhe bato com o raio, an vale dá o aí. A nene lhe dá o aí, me lhe enxane, o an hospital que amara lá re. A dena taça, o gada sana me taça lhe dá o aí. A dena o arcaça jara. Isbitaalka takhasusiga ee Xamar ayaa noqday isbitaalkii ugu horeeyay ee wacyigelin toos ah u sameeya bulshada iyada oo la adeegsanayo telefishinada iyo raadiyasha ayna qayb ka yihiin wariyayaal xog ururin ka sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo bulsho badqabta kuna xiran dadka cilmiga caafimaadka saaxiibka u ah si ay uga warqabaan howlahooda caafimaad. Waxyaabaha ugu badan ee isbitaalku uu ka wacyigelinayay bulshada waxaa ka mid ahaa cudurada ay ka midka yihiin sokorta, dhiikarka, iyo cudurada dhalmola'aanta ku keena ragga iyo dumarka. Wacyigelinta isbitaalka oo socotay muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa barbar socotay baaritaanno iyo daaweyn lacag la'aan ah oo loo sameynayay dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Cumar Sheekh Axmed Cumar Sham waa isku dubaridaha ololahan caafimaad ee uu sameeyey isbitaalka takhasusiga ah ee Xamar. In dhakhaatiirta ay siyaabo kala duwan u sameeyaan wacyigelin bulsho waa wax dhaca, laakiin in isbitaal ku yaala Muqdisho uu sameeyo wacyigelin guud waa wax cusub inta la xasuusto. Madaxa isbitaalka Xamar ayaa dhankiisa ka hadlay ololahan ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed. Inaan barnaamijkan u qabanno oo caafimaadkan bilaashka ah ee bulshadeena Soomaaliyeed ma ahan mid maanta ku eg, insha allah waana sii wadi doonaa ilaa aan bulshada wax walba oo caafimaadka kala xiriira aan ugu qabanno sida ayaga u awoodaan. Isbitaalkan wuxuu u furan yahay bulshada qaybeeda wax haysta iyo kuwa aan waxba haysan, oo isbitaalka marnaba kama xayirna oo dadka oo jeebkoodu yaryahay ama duruufaysan ama baahiyaha gaarka ah qabo. Waxay noo tahay mid aan ku farxayno bulshada Soomaaliyeedna u ah guul inay helaan isbitaal la garab taagan, qof walba baahidiisana ku qaabilayo, insha allah. Aad u mahadsantihiin. Isbitaalka takhasusiga ee Xamar ayaa noqday isbitaalkii ugu horeeyay ee wacyigelin toos ah u sameeya bulshada iyada oo la adeegsanayo telefishinada iyo raadiyasha ayna qayb ka yihiin wariyayaal xog ururin ka sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo bulsho badqabta kuna xiran dadka cilmiga caafimaadka saaxiibka u ah si ay uga warqabaan howlahooda caafimaad. Waxyaabaha ugu badan ee isbitaalku uu ka wacyigelinayay bulshada waxaa ka mid ahaa cudurada ay ka midka yihiin sokorta, dhiikarka, iyo cudurada dhalmola'aanta ku keena ragga iyo dumarka. Wacyigelinta isbitaalka oo socotay muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa barbar socotay baaritaanno iyo daaweyn lacag la'aan ah oo loo sameynayay dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Cumar Sheekh Axmed Cumar Sham waa isku dubaridaha ololahan caafimaad ee uu sameeyey isbitaalka takhasusiga ah ee Xamar. بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا حن مرينا كنا نتكبرمش كان اتحناها نص بالوضي مدة التضبات كان الناس عضي كاسو عن كو قبل إني جودها سبيتال كوين حمر علو قاد لي برمش كاسو آها رم برشين برشدة الصومالية لو جود بيني كارهان لو قاد لي عذرك للدون أولو أركي إن إيهين خالص مركز بين أدم كدبات تباحد وين قرسية كاسو أي كم دهاين عذرة دقاسك يا سيدو كله dalma la'aanta ilaahay un baa bixiyay owlaadde iyo sidoo kale cudurada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka sidoo kale iyo kuwo kale oo baaxad loo markaa lagu wacyigelinayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Taasoo aad runtii mid aada loogu dirsaday dad badanna ay ka faa'iidaysteen. Ayaa maanta waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkaas iyadoo maanta la soo gunaanidi doona barnaamijyadaas taxanaha ahaa. Gabagabadoodana maanta ay dhici doonta biidni illaahi albaari. Sidoo kale waxaan mahad gaara aan halkan aan ugu celinaa tiimkii aan hogaaminay ee ka kala socday qeybaha kala duwan ee saxaafadda isugu jiray telefishinada iyo idaacadaha, kuwaasoo runtii howl hufan qabtay bulshadana gaarsiiyey si wacanna markaa ay dadku ay uga faa'iidaysteen. In dhakhaatiirta ay siyaabo kala duwan u sameeyaan wacyigelin bulsho waa wax dhaca, laakiin in isbitaal ku yaala Muqdisho uu sameeyo wacyigelin guud waa wax cusub inta la xasuusto. Madaxa isbitaalka Xamar ayaa dhankiisa ka hadlay ololahan ay u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed. Intii uu socday barnaamijkan ayaa dadku waxa ay fikradahooda ka dhiibanayeen su'aalaha caafimaad ee la weydiinayay iyaga oo ka hadlayay fahanka ay ka haystaan iyo muhiimadda ay leedahay in lala xiriiro dhakhaatiirta. Dadkii iyaguna loo sameeyay adeegyada caafimaad ee bilaashka ah ayaa dhankooda u mahadceliyay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Xamar.
isbitaalka xamar ayaa waxaa ka howlgala dhaqaatiir u cadbisan shaqadooda kuwaasi oo isugu jira soomaaliya iyo ajaanib waxaana isbitaalku leeyahay nambarka gaaban 7333 oo meel kasta oo aad ku sugan tahay ay kaa soo doonayso ambalaas si lagugu qabto adeega caafimaad ee aad u baahan tahay. Zakariya Ahmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.